siduu u dhacay waxyaabo badan baa la iska hilmaamay dad badan waxaysan garanaynin iminkadan macnaha dawladnimo waxa uu yahay adigu professor baa tahay arrimihii siyaasadda shaqo ku leedahay iminka ilaa baarlamaanka carabta iyo arrimahaas aad ka soo qayb gashay iminka wasiiraad ka noqotay xukuumaddii dhacday dawladii maxay tahay horta wallahi dawladda horta waa dal caalam iyo dad iyo hoggaan ayaa dawlad la isku yiraahdaa midna midka kale hadduu meesha uu ka maqan yahay dawladi ma jirto haddaanan shacbi jirin dawlad ma jirto haddaanan hoggaan jirinna dawladi ma jirto haddaanan dhul jirin iyo dal dawladi lama sheegan karo calan iyada lagu garto astaan oo dunida dalkaasi maartay laga yiraahdo waa dal hebel geographically meeshaas uu ku yaala asagana haddaanan lahayn dawlad lama dhihi karo marka dawlad macna ahaan runtii waxay ka kooban tahay intaasi haddii ay midkooda meesha ay ka maqan tahayna way dhantaalan tahay oo dawladnimadaasi waa qabyo dawladda iminka jirta ee adiga xildhibaanka aad ka tahay marna wasiirka aad ka noqotay waxyaabo badan baa lagu dhaliilaa oo ay ka mid tahay waxqabad la'aan dadkii way dhimanayaan way dhaawacmayaan barakacayaan xuduudiyaa laga xiranayaa ilaa haddana kama hadashaan xilliyada qaar shakhsiyaad si gooniya inta u damqadaan wax dhaha way jiraan laakiin si guud dawladda maxay ugu damqan laadahay shacabkeeda wallaahi horta soomaalidu waxay tidhaahdaa sal fadhiyaa suuf jiida dawladdu waxay iyada waajib ahaan looga baahnaa inaysan fulinin boqolkiiba 80 aan yiraahdo waa ku waafaqsanahay laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay maxaa ka hoosgaray inay fulin weydo maxaa hortaagan dawladdii in iyada ay gudan weydo waajibaadkii laga rabay inay gudato maxaa maaragtay iyada u gaari laadahay yoolkii iyada maaragtay dawladnimo ay u baahnayd inay maaragtay higsato waxaan filayaa haddii su-aalahaas la isweydiyo wax badan ayaa waxaad helaysaa garowshiyo waxa dawladda maanta inay qabato wixii looga baahnaa boqolkiiba 80 inay suurtageli waayaan sababteeda yeelanayso sababtoo ah waxaan xusuusanaa muddo 20 sano haatan laga joogo tani intii burburkii maartay uu yimid ee dawladdii militariga ahayd ee meesha ay ka baxday Soomaaliya kama aysan hana qaadin wax la yiraahdo nidaam dawli ilaa in dawladnimo wax hoos u sii daadajiye ama burburkeedii soo maaragtay soo daadajiye mooyaane wax hor leh oo dhihi kara dawladnimo wadadeedii ayaa cagta ay saartay Soomaaliya markaan lama arag 90 wixii ka bilowday dagaalkii iyo mawjadihii fawdada ahayd ee jahawareerka ee dhaca iyo dilka iyo boobka barakicinta kufsiga xaaraanta maaragtay la iska jidaystay intaas ayaa waxay ahayd maalintii ka dambaysa wax dadku iyo jiilka soo koraya hortaagnaa ee ilaa heer ay iska noqdaan wax nolosha ka mid ah oo dawladnimadii oo dhanba lagu ilaawo sharciga iyo kala dambeyntii dhan meesha ka baxda xataa dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada ee diinta iyo qiyamka iyo akhlaaqda fiican Soomaalida lagu yaqiin xataa meesha maartay boqolkiiba 80 oo ka baxo nin waliba taagtaag talaabso oo ay noqoto ama nin walba xooga inta adiga aad leedahay xabaqdan gooso iyo wax la mid ah maartay nin walba qorigiisa nin walba maartay afkiisa iyo adinkiisa in wax alaala waxay qiimeyn dawladnimo lagu gaari kari lahaa inay meesha ka baxdo aqooni meesha ka baxdo karti meesha ka baxdo wadaniyad meesha ay ka baxdo akhlaaq fiican iyo qiyam iyo xishood meesha uu ka baxo dhaqan suuban meesha uu ka baxo wax kastaba inay noqdaan vice versa ama upside down wax alaala wixii qaran lagu taagi lahayo dhan ay noqdeen wax ma aragtay cagsigiisii ma aragtay u shaqeeya marka taa marka dadka dawlad ayagoo sidaasi wax allaale wixii infrastructure ahaa astaan qarannimo oo ayagana
meesha oo dhan ka saaray dadkii la yiri dowlad ayaad ka noqonaysaan waddanka sidaasi ah horta waa un dad iska naftooda hurayaal ah oo isa soo biimeeyey keliya un ujeeddadooda haddii la qiyaasa ay noqon karto dad ku yimid inay noqdaan dad sahminayo dhul maartay sidaasoo kale beri la deganaan jiray oo laga kala guuray oo rabo inay nolol u raadiyaan dib dadkiisii ka tagayna ay dib iskugu yeeraan muddaday ka qaadan kartana aanan u qiyaasnayn welina loolan lagula jiro inayan dalkaasina dib u dhismin dadkiisana ku soo noqonin intii ka faa'iiday fawdadana 24 sac u taagan inay kala diriraan ama ay ka arkeen faa'iido dowlad la'aanta dhaqaale ahaan hamaha waxa uga faa'iidaan ama siyaasad ahaan ama bulsho ahaan ama military ahaan nimanka sidaasi marka ayagoo yani og haddana weli ku mintidaya dhahay annagu waxaan u taaganahay baashi intay iska tirnaan lahayd maba jirta la dhihi lahaa inay tilmaamnaanto ayaan rabnaa lagula dagaalayo lagula maaragtay kacayo target ay yihiin iyaga iyo wixii ehelkooda ah maaragtay lala beegsanayo 24 sac maxaa dowlad maaragtay sheekadeeda aad u wadaan maxaa ninkiina maaragtay dhexgeliyey dowladnimo iyo sheekadeeda yani waad garan kartaa dadka sidaas oo kale ee 24 sac marna duulaan lagu yahay naftooda marna maalkooda lagu yahay marna sharaftooda lagu yahay marna lagu yahay maaragtay dhaqaalahoodii lagu yahay marna xataa dadkii ayaga ehelka ayaga ay u ahaayeen oo ayaga maartay lagu raadsanayo liajli maxay dowladii maartay ay u hadalhayaan taasi waxa way waxaan filayaa in haddana in loogu daro inaysan qabanin dalaanan canshuur shacbigeeda aan bixinayn waxa la bixinayo ay wax ajnabi laga sugayo ajnabina waxa uu ku siinayo ay tahay ujeedadiisa give and take wixii lagu sii wax daba jibaarkeeda in adiga aad bixisa laga rabo ay tahay siyaasadda aadan xor u ahayn dhaqaaqaaga oo dhaqaalahaaga aadan u madax bannaanayn bulshadaadii sidaad rabtay aadan ugu arrimin karin baddaadii iyo berigaagii adiga aan awooddii adiga aad ku hanan lahayd lagala dirirayo dowladnimona lagugu yeerayo markaasi keliyana inaad mas-uuliyad iyo eed aad ku xambaartid keliya meesha ay tahay waxa adiga aad dhaxli kartid saacaddaasi adiga lagu leeyahay mudane xildhibaan ama mudane wasiir ama mudane madaxweyne wax kaloo kusoo gelaya aanan jirin dadka adiga ku sugayeen ee adiga ay beegsan karaan xataa magac adiga aad leedahay inaad adiga waxuna uga faa'iidayso aadan kari karin xataa inaad dabwashid maartay nolol maalmeedkooda haddii adiga ay kusoo muntaystaan waayo faaqidu shay laa yuqti bay tiraan ninkaanan haysanin waxba bixi qofku markuu waxay ay wax bixin kara dowladdan iyadii aan bajad lahayn waxba aanan haysanin shaqaalaheeda aanan mushaar lahayn ciidankeedii aanan mushaar siin karin raggeeda la leeyahay mas-uuliyiin saaratiin oo wasiir baa tahay ninka leeyahay ninka xildhibaan baa tahay leeyahay isku mid ay yihiin waxa yar ee la isku maartay riixayo ee la isku tuhmayo ay yihiin wax gacan shisheeye ka timid oo ujeedadii lagu siinayna meesha ay tahay waa garan kartaa marka dowladdaasi waxqabadkeeda inta uu la ekaan karo laakiin haddaan maanta dowlad dhaba aan noqon lahayn wixiina la siinaya xataa intana lagu aaminin oo dhihi lahaa waxaas idinka iska leh bangigiinay dhexe ku shubta idinka maamusha annaga saa waad maarta u qabataan idinku kontroolaynaa ma jirto annagoo dhan maanta UNDP head la yiraahdo ayaana maamusha ayadaa the reality government magarta oo maanta haddii lagu yiraahdo wasaaradda waxbarashada magac ahaan bay u jirtaa mooyaane UNESCO-da ee maanta qaramada midoobay hoos tagta ee dhaqaalaha Soomaaliya loogu dhiibo maamusha waxbarashada ayaa kale caafimaadka wasaaradda la sheegay WHO baa kale magartay priority maanta ayada wixii Soomaaliya caafimaad loo baahan yahay ayada la soo mariyaa mashaariicda sidaa iyo si la mid ayaa wixii amni iyo siyaasad ah maarta ayaa hay'ada maarta intaasoo kale in la mid ayay leeyihiin magartay markaasaa UNICEF iyo adduunka ayaa wada maamulanaya ee waddankan iyo kulli iyo kuwa la mid ah sidaasaa FAO iyo beero iyo maarta wixii loogu talagalay oo dhan ay u maamulayaan sidaasaa wixii deeqaha WFP iyo wax la mid ah ayaga ay ummaddeena Soomaaliyeed badar dhammaaday iyo waqti ay munaasab ahayn inay u qaybiyaan ay ugu kacayaan waxna kama dhihi kartid because a hungry man is not free sababtoo nin gaajaysan xor ma dadkaagii ayaa qaxayo 24 saac waxay u socdaan dalal shisheeye oo adiga geesinimo adiga aad ku tiraadid maanta dalalka qaarkood sida rabtid geesinimo aad kula hadid waay bari waxa lagu leeyahay waxa meeshaan aan ku hayo ayaan soo fasaxaya haddaad meel u heli kartid marmarka qaar geesinimo waxaan ku dhiiranaa oo aan dadkeena aan malay karin laakiin saas ay tahay haddana qarannimadii macnaheedu ma inay meesha ka baxday wax badan
waan dadkeena aan dareensaneen jiritaanka magaca keliya ee Soomaalinimada intaan dhex fariisano shirarka caalamiga oo aan codkeena la maqlayo keliya ayaa wax weyn ah ashtakooyinka aan u gudbinayno markii ummadeena wax la yeelo ama kuwa xabsiyada ku jira ha noqdaano ama kuwa xuquuqul insaankoodii ayaga maartay wax loo dhimi karo sida anaga u difaacno iyo codka aan ku leenahay adduunka dhexdiisa ama ha noqoto Afrika ha noqoto oo maanta aan ka tirsanahay ururadeeda gobol markii laga bilaabo IGAD AU iyo Arab League oo kale iyo sidoo kale maartay UN ko aan maanta kursi ku leenahay waan codkeennii maartay dawlad jirta oo muxtarif ah intaas walaftirkeeda ay adag tahay awal sida lagu heli lahaa oo muddo wax badan maartay baadi goob aan ugu jirnay waxaasoo dhan oona aan dareensaneen ayaa weli jirta laakiin maxaa anaga dadkii dawladdii shacbiga Soomaaliyeed ayaga xaqii laga rabay kaalinteedii ay ka qaataan meesha taalo ma jirto shacbiga waa kan 24 saac si carray soo carray maamadiisu ay tahay ninkii hooyadayda guursado ayaa adeer ii ah waaba kii wadanka markaa jooga kii kale waaba ka tagay dadkii aqoonta lahaa way ka tageen intii hartayna waxay ku jirtaa bayna fakaya timsax oo laba maartay yaxaas labadii saddex dhexdooda ay maartay ay ku hoydaan wixii wax galad ahaa wax la laay wax xabsi ku dhamaaday wax si xun wadankii uga carray intii lacag si dadban iyo si fiican iyo si xun iyo si sax ah ku heshayna xoolooda intay la bixin bay qaarkood waxay dhisanayaan wadamo kale oo aan ayaga shaqo ku lahayn oo beri inay ku nagaan doonaan in kale hataa ayaan war u hayn marka dawladnimadii marka magaca iska sheego marka laga reebo laakiin haddana haddaysan meesha ku jirin oo intay tirnaan lahayd oo ha tilmaanaantada aan kuu sheegay runtii wax dhiman oo laakiin aanan jirin cid loo aanayn karo keligeed in lagu eedayo ayaa meesha inaan isla garanno waxa dawladnimadii hortaagan ee dawladdiina inay wax qabato hortaagan shacbigeena inuu wixii u baahnaa in loo qabto hortaagan taasi ayaa mudan inaan meeshaasi aan dhigno su-aasha jawaabteeda kadibna markaas waxaan heli karnaa saan uga gudbi karnaa maxaa marka nala gudboon hadday sidaa tahay